Waddanka Jabuuti ayaa maanta looga dabaaldegay sannad guuradii 14-aad ee kasoo wareegta. Maalintii waddanka Jabuuti xorriyadiisa ka maroorsaday gumaystihii Faransiiska oo ahayd 7-20 Juun sannadkii 1977. Saaka subaxnimadii hore ayaa haldoorka waddankan oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwadiisa Amarwa Khatra Maxamuud Xayid waxay baraysadii hore tageen xarunta dabaaldega ee 7-20 Juun oo ay gaada ka ciyaar ku marayeen ciidamada kala duwan ee qaranka iyo weliba qalabka iyo saanadaha ay adeegsadaan, kuwaasi oo ashqaraar ku riday dadkii goobta ku sugnaa. Madaxweyne Geelle, wasiirka Gaashaandhigga iyo jananka militarigu waxay salaameen calanka Jabuuti oo goobtaasi la saaray. Madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka Gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, jananka ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Jabuuti jeneraal Sakariya Sheekh Ibraahim iyo taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale ayaa iyagu u baxay gaadhiga aan dulsaarka lahayn, kaasoo ku soo wareegay guud ahaanba intii dabaaldegayaashu ku sugnaayeen. Xarunta dabaaldega ayaa sannadkan ahayd mid si aada loo bilay, inkasta oo ay hawadu aad u kululayd, haddana waxyaabihii dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa ubax dharab leh oo ay indhuhu ku dhacayeen, kaasoo ku horteedsanaa goobta fadhiga mudanta waddanka iyo marti sharafta. Cagta iyo codka ciidanka iyo sawaxanka baanboyda ayaa iyaguna ahaa mid aada u soo jiidanayay dadka. Waxyaabihii kale ee lala oogsaday waxaa ka mid ahaa mootooyin ay ku dabaaldegayeen ciidanka buliisku oo ay dushooda ku qalama roganayeen ciidamadii saaraa. Madaxweynuhu markii lagu soo noqday qasriga madaxtooyada, ugu horreyn waxa uu u duceeyey intii ku shahiiday xorriyadda maanta lagu naaloonayo, waxaanu muujiyey dareen ah in markasta dadkaasi mudan yihiin in la xuso, maadaama ay naftooda u hureen in inta badan ee dadka reer Jabuuti ay xorriyad ku noolaadaan. Waxaanu yidhi, aan harsanayno iyo calanka aan harsanayno, waxa ay nolol bay u baahan tahay in lagu abuuro, waxay u baahan tahay inaad dadweynaha la dareensiiyo. Gobonimadu waxay ka dhigantahay, nabaddu waxay ka dhigantahay, deganaanshu wuxuu ka dhigan yahay, dadku inay isjeclaadaan waxay ka dhigantahay. Ugu dambeyn, madaxweyne Geelle waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qof kasta oo xil haya looga baahan yahay inuu qofkaasi dareensanaado inuu yahay mid u shaqeeya oo u adeega shacbiga reer Jabuuti. Isagoo arrimaha ka hadlayana waa kan: dadka talada loo dhiibay ee talada haya ayay ku xidhan tahay, iyaguna waajibkooga inay ka soo baxaan, inay u sahliyaan, inay shaqo abuuraan, in ay cadaaladda ka shaqeeyaan, in ay dadweynaha tusaan inay isaga u shaqeynayaan, ay u adeegayaan. Waxa kale uu madaxweyne Geelle ka hadlay waajibaadka wadaninimadu farayso, oo ah in qof kasta oo reer Jabuutihi uu ka soo baxo waajibka isaga ka saaran dalkiisa. Ali Axmed Rabi Cali Seyo, Sab TV, Jabuuti.